wasiirka warfaafinta ee soomaaliya ayaa daafuray shirka wadatashiga qorshaha howlwadeed ee istaraatiijiyadda qaranka soomaaliya. Mukhtaar cabdi aadan ayaa ka waramaya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta gaarka ah ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay agaasimaha telefishinka SBC waaxda Muqdisho, wasiirka warfaafinta Culimaudiin iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdiwahaab oo ah xogayaha guud ee ururka Somha ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta ay mudnaanta koowaad siiso warbaahinada gaarka ah si ay wada shaqeyn wanaagsan u dhaxmarto. Mararka qaar warbaahinada gaarka waxaa lagu eedeeyaa inaysan habka wanaagsan u tebin, laakiin haddii aan warbaahinta gaarka anaka bulshada way naga warqabaan. Xilli waxaan soo marnay maamul goboleedna uusan jirin, dowladda dhexana aysan warbaahin u hadasho lahayn, hadday jirtana ay cilmigiisata aysan jirin oo isku kooban tahay. Ilaa xilligaasna waxay ka shaqaynayaan warbaahinta gaarka loo leeyahay horumarinta bulshada. Waana la ogyahay inta lagu dilay, sida hore loo sheegado, inta lagu dhaawacay waxay ahaayeen wax bulshada lagu wacigelinayo. Marka warbaahinta gaarka waxay aaminsan tahay, waxaan soo jeedinaynaa marka warbaahinta gaarka inay muhiim tahay, marka hore in warbaahinta gaarka iyo warbaahinta dowladda iyo macalin wasaaradda warfaafinta ay isla soo jaag gooyaan waxyaalaha wacyigelinta oo bulshada ama adduunka loo soo bandhigayo. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka wadatashiga qorshaha howlfulineed ee istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo daafurka barnaamijkan ballaaran oo muddada dheer laga soo shaqaynayay ee ku aadan siyaasadda istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, oo aan rabno barnaamij muddo dheer socdo oo gaari doona haddii Ilaahay yiraahdo 2021-ka. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mid ku aadan waxyaabaha muhiimka ah ee dalka halbowlaha u ah, ee la rabo dadka Soomaalida aragtidooda in laga mideeyo, sida amniga, midnimada, isqaadashada, isla socoshada, kaalinta Soomaaliya ay ku yeelanayso, bulshada Soomaalida ay ku yeelato, la rabo mantiqada adduunyada meeshay kaga taallo, waxyaabahaasoo idil. Barnaamijkaas oo ku salaysan oo lagula dagaalami doona qadiyadaha Soomaalidu ay ka midaysan tahay, sida in la diido musuqmaasuqa, la diido qabyaaladda, la diido isnacaybka, la diido waxyaabaha noocaasa, kaalin mugla oo macnalana laga qaato geedi socodka bulshada Soomaalida ay ku jirto. Marka barnaamijkaas inaan idinku soo dhoweeyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa ii dhinaca socdo. Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.